adduqa degmada oo weyn ee xildhibaanada golaha deegaanka ayaa maanta si wada jir ah u wareejiyay deeq lacageed oo qadarkeedu dhammaa $3,000 oo ay kaga qayb qaadanayeen qayb qalin oo cusub oo dhowaan laga hirgeliyey cisbitaalka degmada oodweyne. Munaasabad lagula kala wareegayay lacagta ka qabsoontay gudaha cisbitaalka ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Daadmareed xogayaha filinta dowladda hoose, qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Daadmareed, iyo marta sharafaad u tira badan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka Dr. Mustafa Maxamed iyo sidduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Daadmareed Cabdirashiid Maxamed Gahayr, xogayaha filinta dowladda hoose degmada Oodweyne, barasaabka gobolka Daadmareed, iyo xildhibaanad Faadumo Cali Madar oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Oosko ee waddanka Norway, qaar ka mid ah cuqaasha deegaanka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa runtii maanta waxa aynu halkan u joognaa dhismihii cisbitaalka qaybta qalliinka. Cisbitaalka runtii baahiyo badan buu lahaa, laakiin baahiyaha ugu weynaa ayuu ka mid ahaa dhismahani. Galna waxaan ugu baaqaynaa qurbajoog iyo qulqulajoog iyo ganacsatadu waa inay ka qayb qaataan mashruuca ballaadhan ee laga hirgeliyay cisbitaalka Oodweyne, kaasoo u muhiim ah bulshada ku xayndaaban gobolka Daadmareed faa'iido weyna ugu fadhiya. Haddii aanu maamulka degmada Oodweyne nahay ee dowladda hoose, waxa aan ugu talagalnay inaanu kaga qayb qaadano dhismaha cisbitaalka qololka qalliinka loo sameynayo. Waxaa gudoosii doona guddida maayarka oo kalleysa una kelmadiisa halkan ka odhan doona, laakiin anagu maamul degmo ahaan wax badan baanu cisbitaalka ka qabanay, haddii ay nadaafadiisa tahay iyo haddii ay biyihiisa tahay. Maantana waxaanu ka qayb qaadanaynaa dhismihiisa. Baahidan sejiriga ee qofkii xanuunsanay ama gabadhiiyo umuli weyday ilaa iyo gobol kale loo transportation loogu saaray ama la geynayo aada baahi u jirtay bay ahayd. Aniga idin kala jooga maanta qurbajooga, mesajkan qurbajooga Oodweyne u dhashay ama danaynaya ama maalqabeenada gobolka u dhashay, kuwii wax ka bartay iskuulka Oodweyne wax ku bartay, waxaan u gudbinaya waxa weeye inay gacan weyn kasoo geystaan cisbitaalka iyo dhisidiisa guud ahaan, gaar ahaana qolka seerjiriga ama maxay tahay qalitaanka oo ah wax lagu soo kordhinayo cisbitaalka baahi badanna loo qabay. Maanta farxad weyn bay noo tahay inaan halkan cisbitaalkii imanno, howlaheenna aan ka tashanno arrin muhiima oo aanan qiimihiisu cidiba qiyaasi karin. Oo waxay noo sheegay tiirarka nolosha inuu ka mid yahay caafimaad, taasaan iskugu imannay. Haddaan xoogaa waan u mahad celinaynaa maayarka iyo golihiisa deegaanka inay bixiyeen intii karaana. Annagu runtii guddida dhismaha ka waday isuduwu maalin dhawato waxay noo sheegeen in cisbitaalka Oodweyne laga dhisayo qaybtii qalliinka, maadaama baahi weyn u qabnay inaanu helo qalliinka fudud iyo qalliinka weynba meel adeega lagu bixiyo aan hore hore u lahaa jirin gobolkan Daadmareed ama gaar ahaan cisbitaalku. annagoo ogsoon baahida caafimaad aanu qabno, annagoo dareensan bulshada ku kala fog gobolkan Daadmareed, waxaanu runtii ku faraxnay markii la yidhi hooyo dambe uurlo lagu qalaya goboladaasi ma jirayso, waxaa lagu qali doonaa insha allah tacaala cisbitaalka gobolka Daadmareed. Waxaan anigii golahayguba go'aansanay inaanu ka qayb qaadano. Maantana runtii waxaan kaga qayb qaadanaa $3,000 ugu horreeyey, kamana hari doono insha allah intuu cisbitaalkaasi howlihiisu dhammaanayaan. Ageesta kale wuxuu maayir kusoo dhagax dhigay dhul laga hirgelin doono jaamacad oo ku wareejiyay xildhibaanad Faadumo Cali Madar oo ka mid ah qurbajoogta dhisi doonta. Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Joker, wararka telefishinka caalamiga SAB, magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmareed. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.